in riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro inagoo ceebaal sheegayna loo qoro hay-adaha dibadda hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii waxaad samaysaan ka daayo oo miiska wadahadalka hala yimaado nidaamkaynu doorasho ku geli lahayn aanu dadejinno war inagaa ishuran inagaa wada joogna gacmo geli jiran hoosbaa loo dhaqaa marka laysbaabiiyo kaawadahadaayaal

wasiirka qorshaynta axmed aadan buuxane oo koob iyo labaatankii bishani hadlay waxa uu sheegay in qoraalo loo diray hay-adaha somalilan ka taageera dhinaca siyaasadda iyo horumarka arintaasi oou ku tilmaamay mid laga xumaado lagu curyaaminayo horumarka somalilan waxaana uu wasiirku carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin in <imitation> arinta taagan wadahadal lagu dhammeeyo si loo gaadro xal waaroa oo ku saabsan arimaha doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaheenna gudaha markaynu isku khilaafno in eh, riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro eh, inagoo ceebaal sheegayna loo qoro eh, hay-adaha dibadda gaar ahaan hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii eh, taasina waxaan aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxum ay tahay war inagaa is huran inagaa wada joognaa gacmo geli jiran hoos baa loo dhaqaa laakiin waxaa isku haysa iyo fadeexadaada inaad bannaanka dhigto maaha muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannan wada hadalno ina wax isweydiina ayaa ka muhiimsan shay kastaba falaasifada reer galbeedku waxa ay ku soo gebagabeeyeen dagaaladii badnaa iyo xuruubtii ka dhacay yurub waxay yidhaahdeen markii dambe marka laysbaabi'iyo ama nukleyar laysku dhifto ayaa miiska iyo kursiga la wada fadhiistaa oo laga heshiiyaa wixii mustaqbalka laga yeeliyo iyadoo malaayiin ay ba baabaaday sida maanta aan ka arkaynayba shaashadaha arintii ethoobia gudaheeda ka dhacday <muchas> sida loo soo gebagabeeyey ee heshiiska looga galay lasoor fadhiistay raggii isku colool xumaa ema dagaalabay marka waxa yihahdeen war haddaynu mar ku dambeyn doono miiska war miiska maan soo horreysiino amaaynu wax badan aynu furfurnaa ama aynu qaboojinnaa sidaa owgeed waxaan ugu baaqayaa mar kastaba in miiska wadahadalka iyo wax isweydiintu ay noo horeysa inaga e aan buuqa iyo qaylada iyo xumayntu aanay naga soo horen mar kastaba n dowladda somalilan marna may awdin manay xidin inay furto albaabada wada hadalka gaar ahaan dadka ama wadaleh ama saamileyda siyaasada ee ku jira waxaad samaysaan ka daayo oo miiska wadahadalka hala yimaado nidaamkaynu doorasho ku geli lahayn aanu dadejinno dad ahl iyo qaraabe iyo nasab iyo ab iyo isra baan nahay innuisku xumen maaha hase yeeshee dhankiisa wasiirka isgaadhsiinta oo maanta hadlay waxa uu sheegay inaanay xukuumaddu wax wadahadala la furi doonin xisbiyada mucaaradka ah tan iyo inta ay ka soo noqonayaan waxa uu ku sheegay gaf sharci isla markaana mucaaradku ay shacabka u sheegayaan inay arintaasi ka noqdeen arrinka wadahadalka wuxuu yaalla halkii ay dhigeen hogaanka xisbiyadu mucaaradka oo ah inay xidrheen iyagoo albaabkii ilaa ay furaan oo ay si cad ugu sheegaan bulshada ina ka noqdeen go-aamadii xaydaabka sharciga ka baxsanaa ay ku dhawaaqeen go-aana wadahadau halkaasu yaalaa iyagna ku xiantahay oo ay u taalaa wada hadalkaas inay kusoo noqdaan xaydaabka sharcigaa adaay in badankusoo celceliyaan hogaankii madaxda xisbiyadu mucaaradku ay leeyihiin madaxweynuhu cid walbuu diiday erge kastaa loo diray madaxweynuhu cidna waa aqbali waayey dowladnimada casriga weli lama arag sharci ergo laga galo waxaase muuqataa in hogaanka macaaridkeennu ay rabaan qardajeex aan sharci ku fadhiyin iyagoo in badan ku faana waxaan soo dhisnay qaranka waxaad soo dhisayseen maalinta aada dantiina ka weydaan ma mid aada isku dayeysaanba inaad hagaraamaysaanrim cb e t vy